waxay gacan ta ku dhigeen shabakad ka kooban 30 qof oo la tahriibinayay iyo 2 qof oo tahriibinayay sida caadiga ahba halkani oo ah xarunta taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay afayeenka cusub ee ciidamada booliska Soomaaliya shirkani ayaa laga hadlaa dhacdooyinka ugu waaweynaa ee todobaadka caasimada Muqdisho afayeenka ayaa ka hadlay todobaadkani dhacdooyinka ugu waaweynaa isagoo sidoo kale sheegay in maanta oo 29ka Febraayo ay ku beegneed ay gacanta ku soo dhigeen 30 qof oo tahriibayaala iyo sidoo kale 2 qof oo muqallasiin ah oo ahaayeen tahriibayaasha dadkii diri jiray maanta ay taariikhdu tahay 29 bishii 2aad 2024 waxaan qabanaynaa oo isu sheegaynaa dhacdooyinkii weegaan dhacay kuwoodii ugu waaweynaa 23-dii bishan waa saldhigga booliska Kaaraan wuxuu soo qabtay eedaysane ku eedaysan dil Cabdifitaax Mukhtaar Cali Ciiro oo dil u geystay marxuum Maxamed Abshir Xasan isla 23-da bishan ciidanka booliska saldhigga wadajir waxay gacanta ku soo dhigeen Fahad Warsame Cabdulle oo masayr ku dilay marxuum Cabdifitaax Cabdulla Salaad waxaana 26-da bishan saldhigga booliska wadajir waxay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Safiyo Maxamuud Jimcaale oo ku eedaysan dil toorey ah in ay ku dishay marxuum Maxamed Maxamuud Axmed 28-dii bishan oo ku beegnayd salay ciidanka booliiska Garas Baaley waxay gacanta ku soo dhigeen shabakad Al-Shabaab ah oo dil ugu geysatay marxuum Xasan Cabdulqaadir Ibraahim hubkoodii oo 2 bastooladood iyo mooto ah iyo ayagaba gacanta lagu soo dhigay intaasi waxay ku xiran yihiin saldhigyada booliiska iyo CID isla maantay oo ay taariikhdu ahayd 29-ka bishan saldhigga booliiska airborka iyo laantas socdaalka iyo jinsiyadaha iyo CID oo iskaashanayaahi waxay gacanta ku dhigeen shabakad ka kooban 30 qof oo la tahriibinayay iyo 2 qof oo tahriibinayay 30-ka waa la tahriibinayay labaduna waxbay tahriibinayeen gacanta ayaa lagu soo dhigay abaaro 4 saac iyo 30 daqiiqo ayagoo raacaya diyaaradda Dal Airline una tahriibaya Sacuudi Carabiya Bishra Cali Ndiir CBA Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet